falastiiniyiinta iyo ciidamada yuhuudda ayaa maanta waxaa isku dhacay waxaa ka yaabay falastiiniyiinta afhayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu si kulul ugu beeniyey qoraallo ku soo baxay wargeyska madaxa bannaan ee jamhuuriya cadadkiisii muxuu ahaa 3,985 cadadkiisii 3,985 wasiirka wasaaradda ganacsiga ee jamhuuriyadda somalilan ayaa maanta xadhiga ka jiray carwada aradbeel ee bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka somalilan wariye aadhahen dee khaalid wadi sidee wariye anagaa musaniyow makuud caliya ninka isagu lagu magacaabo ankele merkala ayaa mar kale deebaanka u qabtay talada waddankaasi jarmalka kadib markii uu si buuxda ugu guuleystay doorashadii ka dhacday waddankaasi jarmalka Angel Mark Merkel ayaa xilli labaad ku guuleystay buurdi Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ku soo dhawaada daawadayaal warkii telefishinka qaranka oo aan caawa oo isni soo galay idin akhriyo imka intara runti chaabiga idin ka bilaabay xildhibaan axmed oo cali shabeellah oo deeqda ruwaashinkaasi wasaaraddu ay u igmatay oo gaarsiiyay احمد علي شغال انا قاعد كثير على شغل كاس من كل ريال هي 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 يلا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعا او وناكسن دمان باخيارتنا دقيسة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا ودي الميل كسو توكتان با وركان إذن سو قديمين أو حكم ده بريان كالا مغنينو واندين بس هاسني برشاية هاي مرنابا دبا برشاية هاي مرنابا دبا بارينا يا مباريدين